Kenya dal Soomaaliyeed bay haystay cid ugu tagtay weeyday ki kale markii qaranka Soomaaliya burburay ya niman muqawadiin ah soo hor kaceen oo ay dhahayn intana ku darso intii hore waxoogaa lacagana nasi intii bay run mooday waaba ku bariyay dalka Soomaaliya lixdan sano baa calanka iyagu jira dawladda nuclear leh oo reer Yurub baanu ka kicinay marka Kenya inay maanta cararto waxaa ku kalifaya Soomaaliya waa diyaar garowday khubaro iyo dukumeenti sharci ah bay la tagtay maxkamada ICJ laakiin Kenya chaqaaq baqaaq bay meesha la tagtay niman baa lacag ay siisay oo yiri annaga idin makhraati furayna inaad leedihiin bad tiina waa isdabooli weyda lam yu taabiq waaba bariyay waa bariyay sacabba laguma qariyaan marka Kenya inay cararto waxaa ku kalifay awalba been bay ku duulaysay laakiin waxaa xaq loogu leeyahay maanta tobankaas sano oo dacwadda bank badda kolba dib loo dhigayo xuquuqdii lagu lahaa in korka laga saaro maxkamadda ICJ waa la hadlaynaa annagu dalalka maxkamadda ka diiwaangashan ee saxiixay baan ka midna maxkamadda ICJ haddaynan ahayn maxkamad dad gaara u shaqaysa oo barnaamijkeedu ku salaysan yahay nintooxsi iyo laaluush qaadasho hadduusan ku salaysnayn Soomaaliya baddeeda waa la yaqaanaa laba badood bay Soomaaliya leedahay waa riid si oo 1,333 kilomitir iyo Indian Ocean oo 2,000 kilomitir waa inay baddayada xukunto warqad caddayn ah Kenya inay dulmi nagu haysay inay dul saarto tobankii sano oo ay dacwada iyo looyarada nagu khasabtay inaan galana kharashkii dowladda Soomaaliya ka baxay ummadda Soomaaliyeed facalayhi inay ka dhigto way ICJ hadday ka dhigi weydo ICJ waa ka bixi doontaa Soomaaliya kalsooni dambana dalalka Afrika kama heli doontaan leen waxaan ka rajaynaynaa cawid lisaanka calal khayr annagu dulmi ma wadno xoolo dadeedna ma raadinin dalka iyagii NFD bay horey Kenya u haystay baddayada inaan annagu helno maadaama aan isku kalsoonahay waxaa la yiri wacel iyo hooyadii uurkay ku celloobaan bay Soomaalidu tiraa wacel iyo hooyadii uurkay ku celloobaan annagu wacel ma rimanin waxa annaguna waa wax cad oo bayuura geedna uguma soo gabanayno alkidbu cilmu shaydaan baa la yidhi been waa cilmi shaydaan gabar inta ay naga nooshahay gabar Soomaaliya intay nooshahay uqsimu billaahi alcadiim waan dhaaranayaa Kenya inayna baddaanada farsaari karin una hawoon doonin insha allahu karim maanta dowlad baan leenahay ciidan military baan leenahay waxaan ognahay oon uga faa'iidaysan intaa ku daraya maxkamadda baaq aan u diray inuu gaari doonan aaminsana ayna ka jawaabi doonta sida xaqa ee dhabtaana dulmiga Kenya ay waday ay go'aan degdeg ka qaadan doonto maxkamadda ICJ cabdullaahi maxamed abuukar abwaan ilka case arrintan badda runtii waa ognahay inay xalaal ahayn Kenya annaga marka hore dhul bay naga haysatay annagaa ka seexanay dhulkeennii marka inay badda nagu qabsato waa waxa annaga meelaha isdina waa horta annagaa isdina meeshaas waa kow hadda hadday muran keentayna waxa weeye waxaan dareemi karaa waa iska fahmi karaa maxkamadda ma ogola waayo wax u yaala meesha ma laha baddan inaysan lahayn waa la og yahay cid kastaa og adduunkana og laakiin annaga laftirkeena caadi ahayn Soomaaliya hadday mid tahay dhulkooda taaga ka mid a lama qaateen mana la haweysan lahayn weliba wuxuu saasi kale nama haweysan lahayn waxay ka laabatay waxay jidintaa ceebta weyna adduunka dhici doonta waa ka hordegaysaa macnaha inaysan lahayn og tahay oo ku ceebabayso marka waxa waaye ka hordeg waaye marka waa ka baxay waa qas ma garatay marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed garabkaa isqabsato dhulkooda taa ka mid yeeniyeeni weliba Kenya kale anaga in dhacdo maaha maxkamadda waxaan ku codsanayaa inay xalaasha ah ayna siisa xaqeena ummadda Soomaaliyeed ogolba waxaana ma jirin wax la dhodhoobay ahaayeen hunguri qaata iyo Kenya dhodhoobtay wax jireen ma aha waa in xaqeena a helna haltaako ka midna lama qaadan karo maxkamaddu waa inay cadaalad samaysaa anigu waxaan u arkaa Kenya inay istiri xukunkaadu weynaysaa inay istiri sababaha ay uga baxaysaana ay tahay xoog inay wax ku qabsato ay wax ku haysato macno kale oo aan anigu yacni maaragtay aan u sababeeyo ma garanayo waa inay istiri maxkamadda cadaaladda u dhacaysaa oy og tahay inaysan waxba lahayn Kenya in laga xukumayo ay garatay isla markaasna ay rabto inay xoog ku haysato intaas un baan anigu ayaan ku soo gaabin lahaa annagu maxkamadda waxaan ka filaynaa maadaama Kenya saddex goor oo hore laga aqbalay in dib loogu dhigo annagana la ogolaysiinayay annagoo maxkamadda yacni sharfayna darteed aan ogolaanaynay
hadda markay go'aan ku gaartay xukuntay inaan maxkamadda dib dambe loo dhigaynin waxaan ka filanaynaa inay cadaalad ku xukunto baddana la xukunto xukunkaasi dhaco soomaaliyana loo xukumo annagoo og inaan leenahay badda annaga intaasaan ka filaynaa xaqiiqatan kenya awalba waa wax iska cad inay gardarro iyo dulmi ku socotay rabtayna inay macnaha maxay ahayto ishaagsi oo qalada ama maxay ahayto macno la'aana badda soomaaliya ku soo gasho soonaba gashay qaybo ka mid a haddaba saan ognahay marka kenya maadaama ay wax hadda gooniyo u cad ay weysay waa u badanaa la dhihi karaa sababtoo ay uga baxday baddaas dacwadeeda nin horta badda dacwadda badda inta badan waxaan dareemayaa badda raggan haddeer oo qeyreennada oo doodayo oo labada dhinac u doodayo labaduba waa laba haliyeeyey oo kenyan waa ka soo baaraandegtay soomaaliyana ka soo baaraandegtay marka waxaan insha allahu rajayn doonaa inaysan qareennadu aysanan liidi doonin dhankaasna aanaan macnaha aysan noogu imaan doonin dhaliil waa middaas midda kale kenya maadaama ay ka baxday doodii badda ku saabsaneen farqi maxaa keeni kara in baddii dib macnaha usii taagnaadaan maxay ahayto doodeedii iyo inay meesha ku harto waxaas waa isweydiinta ayada mtukeyma oo mudan tahay waana midda keliya oo hadda taagan ani waxaan isleeyahay kulley maadaama markii horeba maxkamaddani ay taallo dacwada lala socodsiin in baddan soomaaliya iyo kenya isku haystaan ay kenya gasho haddana iyagii awal aan ka warqabin inta badan baddii in gudaha loo galo oo aan la soconin haddana maxkamaddii ay haydo oo xaqii iyo doodii ay gacanta ku haydo ani waxaan aaminsanahay inaysan meel cidlaa ku soo dhammaan dooninoo kenya waxba uma hayaan aaminsanahay saas leeyahay ilan markii horeba kama warqabin soomaaliya baddeeda si lagu soo galay maxkamaddan haddaba ay dacwada taallo premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier